waxa magaalada muqdisho ka soconaya howlo lagu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen iyadoo ay ka qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada muqdisho. Cali cabdiraxmaan aadan ayaa tafaasiisha warkan inoo haya. barakacyaashan oo ah kuwii dhowaan soo gaaray xeryaha barakacyaasha ku yaala degmada kacda ee gobolka banaadir ayaa maanta waxa ay ka faa'iidaysteen gargaar raashin iyo daweyn lacag la'aan ay isugu jira oo ay u sameeyeen maamulka iyo ardayda jaamacadda hoobe magaalada muqdisho hase yeeshee gargaarka la gaarsiiyey ma ahan mid ku filan guud ahaanba nolosha dadkaasi barakacyaasha ah cabdiraxmaan maxamuud sheekh oo ka tirsan maamulka jaamacadda ayaa ka warbixiyey hawshan samafalka ah ee ay maanta u sameeyeen dadka barakacyaasha ah saad ujeedin waxaan aan caawinaynaa ilaa iyo 300 oo qoys aan ugu talagalnay raashin iyo waxaan ugu talagalnay kalatee daaweyn ardayda jaamacadda iyo maamulka iskaashanaya inay wax ka qabtaan abaaraha intay ugu awoodaan ayaan ugu talagalnay abaartan maanta saas u joognaa indhahan soo u muuqato dhammaan ummadda soomaaliyeed inteeda badan dadkan soo barakacay aad u tabaalaysan yihiin in loo kala xarumaa qaar ka mid ah dadkii gargaarka la gaarsiiyey oo ayaan la hadlay waxayna ii sheegeen in halkan ay dhibaato nololeed oo aada u daran ay ku haysato islamarkaana waxay codsadeen in gurmad lala soo gaaro صح رونا وشي لواي صح نول المهايسن صح اه ان شاء الله درع اجر يو حجاب كان يل نولسي صح ما عاد دافت كان سو بدل باه اي اون ماشي مركا جوكتن بيرلي ما مسا خولان الحيستين بيرلي نو اي خولان و اي خولي واي سو دمادان بيرتي نو رو وان بجيرن بدا رو مادان ميشان لوو اركي ماي دو لا دافت مسو لوغيس مسا غاري سو را باورا سو را قدوميه دغمدا كخدا اي غوبلكان بنادر محمد اسماعيل عبد الله waan halkaas ay kulan kulmayaa waxa uu ii sheegay in dadkan dhibaateysan aad u badan yihiin isla markaana deeqaha la soo gaarsiiyo ay u kala xulaan sida ay u kala daran yihiin dadkani een ruuxi ay nooga muuqato inuu uusan diiftiisa iyo ishiisuba ay saaka dhibaato gaar ah aad u xanuun badan ay ka muuqato oo hooyo ilmo haysata ama xaamila ama jilicsan oo liidata oo isleenahay xaalad dabkeedu yaani meel aan dab ka shidneyn bay bariday muuqaalkeeduna aad ku xanuun gelinaya ayaan soo xulanay intaas aan ku siyaas aan ku soo xulanay goob joog baan ka haydeen ummadii tirada badnayd ee aanu ka xuleeynay waana dadka fashion hadda aad arki kartaan dhibaatada ay intii aan halkaas ku sugnay waxay indhahay ku qabanayeen dad u badan haween iyo caruur oo ku jira aqallo yar yar oo ka sameysan ulo iyo bacal isku xirxiray taas oo aan ka celin karin qoraxda maalintii iyo qabowga habeenkii inkastoo xilligan kulaylku yahay kan ugu daran ee dadkaasi haysta dadkan ayaa waxa ay ka kala yimaadeen intooda badan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Bay waan kuwa nasiib badan marka loo eego dad badan oo aan soo gaarin magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho oo kale oo ku dhibaateysan deegaanada miyiga dadkan ay ka soo barakaceen Cali Cabdiraxmaan Aadan SNTV Muqdisho